arrimaha soo kordhay imanka ee had iyo jeer ka jira waxa weeye dagaalkii markii barwaaqo la arkayna dhulkii baa la ooday seerooyin iyo magaalooyin baa dee laga dhigayaa marka waxay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo horumarka iyo dib u dhiska in ay qorshayaal waafiya u dejiso shirarna in la sameeyaa fiican iyo kulanno research cilmi baaris in la isugu yimaado jaamacadaha qaranka xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay kaga doodeen arrimaha deegaanka iyo dib u dhiska dalka waxaana qaarkood xildhibaanada soo jeediyeen in laga digtoonaado in la ooto dhulka muhiimka ah iyagoo xusay in muddooyinkii dambe ay soo badanayeen dhulka sida aadka loo oodanayo halka xildhibaanada qaarkoodna ay tilmaameen in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto khayraadka ku jira badda iyo dhulkaba deegaanku wuxuu leeyahay hawl badan baa iska jirta arrimaha soo kordhay imanka ee had iyo jeer ka jira waxa weeye dagaalkii markii barwaaqo la arkayna dhulkii baa la ooday seerooyin iyo magaalooyin baa dee laga dhigayaa marka waxay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo oo beero aan laga waxba ka soo baxaynin oo dee manafacaadkii lahayn ayaa dadkii ka ooday marka waxa la oodayaana waa doog dhirtii waxna waa la goynaya waxna waa la oodaya deegaanku marka wuxuu u baahan yahay wacyigelin badan buu u baahan yahay wasaaradda in lagala shaqeeyo u baahan yahay in gobollada wacyigelin lagu qabto barasaabada iyo maamulada gobollada iyo maayarada iyo golayaasha deegaanka lala shiro oo arrimahaas wacyigelin ballaaran laga sameeyo arrimaha marka la oodo dhibtooda waa badan yihiin xoolihii waa kuwan xoolihii iyo dadkii iyo waxa weeye jagooyin iyo dhul iiba magaalada markaad ka baxdo dee laamiyadu waaba isku yaallin dunida oo waa iska magaalooyin laamiyadu iyo dhulkii kale dibadda ahaa ayaa u baahan in wax laga qabto haddaan wax laga qabanin dee nin waliba doonu oodanaya ado halkaas waxa ka iman doontaa isku dhac had iyo jeer isku dhaca waxa keenana waa laga sii hortagaado dee in sharciya laga soo saaro magaalooyinkan dhibtoodii aynu arkayno imanka ee haddan taagan iyo qaar kale oo dee la bidhaaminayo oo kuwa haddii la sii daayana la qodayo haddii laga joojiyana laga joogaayo arrimahaasi markaa deegaanku howlaha noocaasa baa kulley ku jira marka dee maadaama ilaahay nimceeyey waxay u baahan tahay dadka markaa nabadda qaybta nabadda in deegaanka lagaga shaqeeyo nadaafadda kale ee deegaanka ee caafimaadka ah way jiraan oo dee magaalooyinka waxay caagadaha iyo bacaha iyo waxaasina way jiraan oo waxba yeelayaan iyaga qudhoodana waxay u baahan yihiin qudhoodana wacyigelinta in dee la raaciyo marka anu waxa soo jeedin lahaa gobollada in ama xilliga fasaxyadoo kale ee layska golu iska dee fasaxa lagu maqan yahay in wacyigelinaha laga sameeyo barasaabada iyo taliyaasha qaybta iyo maayarada iyo guddiyada nabadgelyada in baaqyada ay had iyo jeeraale aan lagala soo shiro oo lagu guubaabiyo taasa ayana wacyigelin oo loo qaadanayaa wacyigelintu wax badan bay wax ka tartaa laguna dadka wax dhisaya ee wax samaynaya wax oodayana xukun laga soo saaro oo khasiraad laga sameeyo haddaan khasiraad laga samaynin oo xukun laga soo saarin qof waliba intuu doonana wuu oodanayaa intuu doodana meeshuu doonana wuu degayaa ballidaa la degayaa meeshii abalana waa la degayaa si xoolaha iyo beeraha loo kala xadeeyo oo wixii beera ana dee horumar iyo loo sameeyo iyo wixii lagu caawin karo dib u dhiska dhinacyo badan khuseeya haddii ay tahay gobollada iyo caasimadaba dib u dhisku meelo badan buu waxa weeye kolley dee ayaa waxa weeye waa sharaxaad u dheer laakiin waxyaabaha ay wakiilka ay nooga tahay xukuumaddu ama dowladdu dib u dhiska marka xagga sifi ah xagga shacabka la yidhaahdo magaalada Hargeysa waynu ognahay marxaladii markii lasoo galay dalka 91-kii iyo maanta halka ay marayso dib u dhiska magaalooyinka gobollada degmooyinka iyo tuulooyinka
كنتي وحوي محاكرة سامي آذوي أيا طبعا كيس النو دبي مقال ده هرقيس تصالح مركن سوق هذا نتدي بوليس كيدا إسبدل بدن أيا كم وضد تصالح هان كوري هنا ونتام كويالي إنديان لاين كوكر مركن سوق هذا نو دولتي هوري أحمد محمود سيرايو إلى هي عافية قرش في عن تطوح إلى محبار الله بوبي أما الله يبي لكن دي الحكلا مركات كيكتو ماها مقال ده ونتام كعالم كله واسدا dadka danyartay fuqurada ee degan dhis meelo kala la siiya downtown ka marka dadka dhaqaalaha leh een ayaa maxaan ku raal la siiya si ay uga dhisan bilicda magaalada imkeen diin laynku oo inuu garan kara muqaalkoodii hore maanta waxaynu ognahay waa hargeysa cusub de quruxda marka aad eegto building ka dhismay iyo wadooyinka falaadka ah ee siman ee ka soo baxay bilicda iyo horumarka dib u dhiska magaalada hargeysa ee caasimada oo runtii ah murayti wadanka ay kamid tahay meelaha kale ee dadka ganacsatadu ay dhiseen ee suuqa gudhiisa ama downtownka wayna ognahay shacabka ay u dadaalayaan xarumaha dawladda lafteeda xilliga dawladda Axmed Siraayo ayaa dib u dhis lagu sameeyay ka horna lagu ma sameeyin intii ka dambeysay lagu ma sameeyin waa hawl oo ku suntana madaxweynahaasi dib u dhiska waxa weey macna xarumihii dawladda guud ahaanba ee wasaaradaha kale laamihi wasaaradaha oo dhan xarumahoodi ee dib u dhiska kooban ee magaalada caasimada Hargeysa ay ka baxno oo u gudubno tuulooyinka degmooyinka kulli maayiraad loo amaanay jiray oo bilicda magaalada haday tahay wadooyinka iyo dhismaha waxa weey xarumaha dawliga ba ee town planka magaalada qurxii sida maayirka gabiye iyo maayirka barbara walaw uu ka dabay mid hadda Cabdikari Axmed Booge oo hadda waxa weey ka ee maayirka caasimada Hargeysa oo isaga laftiisu dadaal badan ugu jiro kulli wasaaradda qorsheynta qaranka ay noo qaabilsan barnaamijyada horumarka iyo dib u dhiska in ay qorsheyaal waafiye u dejiso shirarna in la sameeyo fiican iyo kulano research cilmi baaris in la isugu yimaado jaamacadaha qaranka oo dadka injineerada ay wax bartay tusaale ahaan urban planning-ka civil engineering-ka waxa weey dadka bartay in kulano loogu sameeyo jaamacadaha si competition loo geliyo degmooyin gobollada caasimadaha degmooyinka oo waddankeenu wuxuu u baahan yahay dib u dhis dhinacyo badan ba ah oo sida warshadii sibirka oo kale in dib loo dhiso in warshada kale laga sameeyo dalka kalluunka ka buuxa badaha in warshad loo sameeyo iyada sida taalaas qabo oo kale oo dekadda dheer iyo badda dheer ilaa loo yicado ilaa la afqadaya Soomaaliland in iyadana warshada laga sameeyo kalluunka kalluunkii oo laga guranayo badda waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo warshado waxaa jira maraakiib caalamka badda ku jira oo qasacadeyn ee kalluunka laftiisii warshadii kalluunka iyadana in loo badiyo oo xeebta dheer warshada laga sameeyo kalluunka waxa kale loo baahan yahay warshado kale oo iyadana dee in sonkorta la feediyo balliyo inta la sameeyo biyahan badda gelaya ee in la dhaafaya in la toosiyo biyaha dabadeedsana sonkortii oo kale loo beero warshado laga sameeyo baliis beedo samaysan karana dadu waxaynu nahay foorada oo wax dabada ka yimi uu ku nool laakiin biyahan hadiyo seedda iyo cirka waa laga faa'iidaysan karaa iyo kuwa badnaba oo waxaa laga samayn karaa bariiskii baa la samayn karaa baastadii baa la samayn karaa qamadidii baa la beeri karaa warshadaha loo samayn karaa dabadeedsana waynu ka maarmi karnaaba baastada iyo bariiskan inooga imanaya sonkortu waxay ka timaadaa baraasiil amma waxaa ka timaada indiya ka timaada inaguna markabkaasi wuxuu sidaa un baynu sugaynaa moogta inaynu fikirno oo aynu wax ka bedelo sidanaynu nahay ayaa loo baahay haddii imika dagaal ilaahay naguma keena haddii dagaal ka dhaco in caalamka sida kan imika ruuska oo kale ka socda daqiiqdii waa la ogaay ma waxaynu sugaynaa wax markabsida un
وأنا فكرنا هذا بعيا وأيلو ممكن أروح خلاص وبحنا أول سنة أيلو صما يصنع مقالوا إن بس لو يلا إن دستر يال ستي وعالم كا مقالوا إن دم أول سنة أي عالم كتلة ومحمد حذيفي ورك الله تعرف قصومارية تلفزيون كسي بي اي هرقي ساء واو أسبوع كيسو في عايز أحيانا ما تكيش يا سماه ما شاء الله صح ما عادكوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتاه شن بات كوش بان كرتاه شن يتون بات كوش بان كرتاه لبات هم بات كوش بان كرتاه